bismilaahi raxmaanraxiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda daldis real state ya sodhd kusoo dhawaada qalbi furan kusoo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raaligeliya hadaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta markale idinsoo gudbineynaa guri iib ah ku soo dhawaada walaaleyaal daawasho wacan ka faa-iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaada ka heli doontaan insha allahu tacaalaa guriga maanta iibka ah waa guri dabaq ah sidaa haddaba muuqaalka uga jeedaan waa gurigan ee kaamirada hayso ee dabaqa ah soo dhawaada marka walaalyaal waxaa gudo gelayaa xogta gurigan dabaqa ah oo dhamaystiran insha allahu tacaalaa walaalayaal gurigan dabaqa ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdisho waxa uga sii yaallaa degmada howlwadaag degmada howlwadaagna waxaa uga sii yaallaa soonaha sayidka waxa uu si gaar ah ugu dhaxeeyaa degmada howlwadaag iyo sayidka iyo laamiga weliba laamiga waa uu u dhow yahay laamiga waxaa ka xigto afar boos oo keliya aada ayuu ugu dhowyahay laamiga waa ka xunna hadda kaamirad kuma qaban laakiin markaad timaadaan ayaad arki doontaan inshaa allaahu tacaala walaalayaal laamiga aan ka hadlayo waa laamiga howlwadaag isgoyska holwadaag soo aada haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigani dabaqa ah oo ku fadhiyo walaalayaal waxa uu ku fadhiyaa saddex iyo toban mitir lagu dhuftay saddex iyo toban miter waa cabir macquul ah waxaa loo yaqaanaa tareedisho cabirkan waxaa u badan xaafadda ama degmada howlwadaag sidoo kale qayaamo magaalada ah waa laga helaa waa cabir iska macquul ah hal guri oo maasha allah hal famiilka ku filan ayaa laga dhisi karaa dabaqan hadda ujeedaan waa dabaq iska qiyaas ah aadna uma weyna mana yara marka soo dhawaada walaaleyaal cabirka waakaasaa aan u gudogalo qolalka ka dhisan walaalayaal waxaa ka dhisan gurigani sagaal qol afar hoos ah iyo shan kor ah sidaa ka aragtaanba dabaqani waa labo biyaano biyaano hoose iyo biyaano kore marka waa saas waxaa kale uu leeyahay baarkin aada macquul u ah marka waa guri dabaq a dhisan diyaarsan baarkinkiisa leh qolol badan leh kor iyo hoos ah hala soo dhowaado halaga faa-iideysta walaalayaal laamiga u dhow sida haddaba idin sheegay afar boos oo keliy ah ayaa ka xigto waxaa kale oo gurigani uu ku fiican yahay ama uu leeyahay laba <laughs> jid waa laba jidle haddaba muuqaalfa waad ka aragtaan jidna waxa uu ka maraa dhanka galbeed jidna waxa uu ka maraa dhanka waqooyi waana jidad waaweyn oo waasac ah baabuur aa isku gudbi karto isha <muchas> idiir macalina jidka wa aragtaan sida uu weyn yahay hadale laamig ayaa jid u ah ha la soo dhowaado walaalin halaga faa-iideysto haddii aan u guda galo dhanka dokumentiga gurigani dokumentigiisa waa nadiif waa dokumentiyadii hore ee maxamed siyaad bare wax ka dhiman malaha warqadihiisa waaay u dhameystiran yihiin sida xogtana loogu soo gudbiyey waxaa diyaar lagu leeyahay in hotayo alle mida ku kalsoontaa a geysatid si lagaaga xaqiijiyo dokumentiga sax ahaanshihiisa kadibna lagugu wareejiyo dhul waa dokumenti dukumentiga ayaa wax walba ka muhiimsan ada qiimt dmeesha ku yaall atahay dabaqwax ka dhisan adetaay marka dukumentigiisa dhulkan waa ok la soo dhawaado aan u guda galo dhanka qiimaha haddaba walaalayaal gurigani waxaa lagu rabaa labo boqol iyo konton kun oo dolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah israac ah ama macaldalaal hadba sidaa u taqaano runtii waa qiimo macquul ah lacagtu waa lacag badan laakiin meesha uu ku yaallo guriga wax ka dhisan dhismaha keliya guri dabaq ah waa dareemi kartiin waxaa ku bixi karo haddana waa laba jidle meel aada istraatiiji u ah magaalada meelaha ugu qaalisan ah ayuu ku yaallaa dhankan suuqa bakaaraha ayaa kaaga yaalla sayidka laamigii makaala mukarama dekadda eroboork meelo badan ayaa kuu dhow waxaa dhihi karnaa waa faras magaalaha magaalada muqdisho ayuu booskani ama gurigani uo ku yaallaa wax walba waxaa qiimo u yaala locationka ama meesha ku yaalla sida istratiji ay u tahay waa markii dhul tahay ama hantida muguurtada ah oo dhanba marka soo dhowaada walaalyaal la hlaga faa-iideysto laba boqol io konton kun doolarka mareykanka oo isku dhammaad ah walaalyaal waxa gurigani kaa anfici karaa xagga kirada taasaa nomber on aa is leenahay xaafadahan oo xaafadaha aadka loo kireysto dadka hantiilayaasha iyo dadka madaxda ah ayaa dega lacag fiican ayaa ku kireysan kartaa sidoo kale wuxuu ka anfici kar in adiga laftarkaaga aad degto waa xaafad meel fiican ku taallo oo beledkii hore ah sidoo kale haddaad hanti inaad ka sameyso agu tala geshid waa meel macquul ah oo qiimaheeda oo kordhi karo qiimaheeda oona hoos u dhaceynin guri laami u dhow haddana labajidlo ah dabaq adag oo ka dhisan yahay waa hanti runtii mustaqbal ah sidoo kale deegaan wuugu fiicanyaaa guri qolalkiisi ay badanyihiin dhowr famiil ay degi karto marka soo dhowaada walaali h laga faaideysto hadii aan xogta gurigan dabaq a si kooban idinkugu soo celiyo wax ku yaala magaalada muqdisho degmada holwadaag soonaha sayidka laamiga holwadaa ss howadaa soo aaday wuxu kayay booska afraad waa laba jidlo ah galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed waxaa ka dhisan sagaal o afar qol hoose ayay ka dhisantaay biyaanada hoose shan qolna biyaanada koro sidoo kale wax uu leeyy barkin dkumiintikiis waa nadiif maxamuud siaad baro ah qiimaha lagu rabo waa laba boqol io kontan kun doolark mareykanka ah oo isku dhamaad ah soo dhawaada walaalyaal ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda lis real state walaale waxaain ka codsaneynaa inaa kanaalka subskribe noo saartaan gambaleelkan aafurataan idinkoo mahadsan si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino facebooka tictoka kulli fadow naga soo dhaha inshaa allah waa mahadsantihiin wasalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu